காலேனா இனை நுதவோதா நோலோஷே நோ குடிசந்தே நோலோஷே நோ குடிசந்தே நோலோஷே நோ குடிசந்தே بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك البرامج كنا دقالها يا قناصيغا dowad kana barnaamij kana dhaqaalaha iyo ganacsiga waa ay ugu martiya Yahya Umar Hussein oo kamid ah dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ka soo baxay jaamacadaha dalka isagoo markaasii sameeyay ama abuurtay fikir ganacsi kaasoo sameeyay shirkad la yiraahdo Nadiifiya. Nadiifiya waxay bulshada u qabataa inta badan roogaga oo ay meedho iyo sidoo kale wax kasto la nadiifinayo oo agaba ama guri ku yaalaba. Yahya ku soo dhawaa barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan ardayd ka mid ah ardaydii jaamacadaha ka qalin jabisay sanadadii ugu dambeeyay. Kadib waxaan isku dayay inaan sameeyo ganacsi. Inta aad gelin waxaan jecelnahay su'aashan ku weydiiyo kulley Nadiifiya. Qof walba markuu maqlo magacaasi Nadiifiya wax badan bay bulshada isweydiinaysaa. Nadiifintu way badnaan kartaa markaan Nadiifiya maadaama shirkadaadu tahay adeegga bulshada u qabataa muxuu yahay? Adeegyo badan ayay shirkaddu qabataa, isku jir ayay shirkaddu qabataa. Waxaa ka mid ah adeegga meelista fadhiyada, roogaga, kuraasta cuntada, iyo rooga masaajidada oo kale. Oo adeeg walbana oo shirkaddeeda ka midana waxaa lagu qabtaa bulshada isla goobtiisa iyo isla gurigiisa, iyadoo aan laga soo qaadin alaabta, isla waqtiga uu baahan yahayna loo tagayo, loona shaqeynayo goobta uu baahan yahay. Yahya nin dhalinyarada soo korkaya, dabcan maadaama tahay nin dhalinyarada. Ganacsiga abuurtay maxaa ku kalifay loo qoraya ganacsigan waxa uu kalifay markii hore horta anigu qof walba shakhsiyan wuxuu leeyahay dabeecad u gaar ah shakhsiyan markii hore ardayga ahaa ayaan bilaabay inaan anigu shaqeysto oo iska u shaqeysto aanan iska kafeeyo dhammaan baahiyahayga aasaasiga anigu u baahanahay iyo ta shakhsiyanba kadib waxaan bilaabay shaqada aniga iskuulka markaan marayay class form 2 classka labaad ee Secondaryga ilaa inta jaamacadda ka dhameeyayna ka shaqada samaynayna shaqooyinkan markii ugu horeysay waxaan ka bilaabay shaqooyinka hoteelada hoteeladan ka shaqeyn jiray marar waxa jirtay aan la soo shaqeeyay shirkado yar oo caadi ah ganacsiyada gaarka ah sidoo kale shaqada ugu badan ee ka shaqeeyay laakiin waa hoteelada maadaama aan markaa hore aanan waqti badan heli jirin inaan anigu ganacsi aan gaar u leeyahay sameysto hadda waxa igu dhaliyay inaan ganacsigan bilaabo maadaama jaamacaddii qalin jabiyay mar walba waxaan ku aamin jiray inaan anigu sameysto ganacsi aan anigu leeyahay oo waxaan ku qanacsanayn shaqaalanimada iyo inaan qof u sii shaqeeyo taas ayuu kaliftay baan oran karaa laakiin waa saaskii hore ka soo bilaabay midda kale halka waxaan gelin lahaa oo sidoo kale dhalinyartay la midka u sheegi lahaa noloshu waxa jirtaa marba heer buu qofku maraya marka waxa jira dad marka bilowga ahba doonaya inay ganacsi sameeyaan isla si degdega ganacsiga ay bilaabaan waxa aan leeyahay horta marka hore inaad shaqaalenimo soo noqoto oo shaqaale soo noqoto waxaad ka sugebaysaa khibrad badan oo ku saabsan sidaad adigu ganacsigaaga kala u maamulan lahayd sidaad ganacsigaaga kala uga shaqeysan lahayd dad la dhaqanka waxyaabaha ay shaqadu u baahan tahay marka hore shaqaale soo noqo sida loo shaqeysto baro kadibna adigu shaqeyso laakiin ma waxaad sheegtay inaad hudheel ka bilowday hudheelka maxaad ka qaban jirtay shaqada ugu horeysay ka shaqeeyay waa hoteel hoteelka waxaan ka ahaan jiray waiter gelinka horena waxaan dhigan jiray iskuulka gelinka dambena shaqadaasan ka shaqeyn jiray waana shaqada dad badan i bartay oo dad badan oo aan hadda ama asxaab nahay ama ganacsiyadan oo kale dadkii igu dhiirigeliyey sidaan ka bartaysa qaabka loo shaqeysto inaad adigu shaqeysan karto shaqsiyan wax badan baan ka bartay waana shaqada indhahay furtay oan oran karaa laakiin waxbarashadaada iyo ganacsigaaga kaybaa horreeyay markaad shaqada bilowday hudheelka waxa horeeyay waxbarashadeeda mar walba aniga wax dhiganaya shaqeysan jiray sidoo kale waxaan halkaa dhex gelin lahaa oo kusoo dari lahaa waxaa jirta ilaa haddada anigu aan shaqeysto weli shaqaalanimadii kamaan bixin oo dhinacna waan ka shaqeeyaa shaqadana waan wadaa laakiin waqtigay ugu badan waxaan siiyaa shaqadayda shaqadan kalen ka shaqeeyana waa waxya saacado xadidan ilaa 4 saacadood 5 saacadood laakiin mar walba waxaan jaanis badan siiyaa shaqadayda oo aan isleeyahay horumar badan aad ka samaysid ama aan hami badan ka leeyahay
arinta hodheelka iyo shaqadaada hadeen hore u sii socono dadku ama dhalinyartu inta badan waxbay u arkaan ceebbay u arkaan mararka qaarkood kastoo aanay ceeb ahayn oo runtii aad khibrad badan iyo shaqaba ay tahayba oo aada masruufkaaga iyo lacagtaada iyo wixii aad markaa quuto daruuri aad u baahan tahay ba aad ku soo saaranayso sidaad ugu dhiiratay marka adigu waxaa jirtay kolley dad badan baa isweydiin jiray waana su-aasha ugu badan ee la iweydiin jiray mar walba laakiin anigu mar walba waxaan u arkaa qofku waxa uu isagu isleeyahay ama hankiisa ku jira sida uu gaali karo amaba uu ku heli karo inuu mar walba weygeeda mara muhiima mar walbana waxa muhiima adiga waxa dantaada inaad garato oo aad waxa aad adigu u baahan tahay aad awoodda saarto aanad eegin waxa dadka kale ay kaa aqaanaan ama ay kaa malaynayaan mar walbana muhiimadda igu dhiirigelinaysa inaan shaqaale noqda waxaad inaan barto qaabka loo shaqaysto qaabka ganacsigaagu haddii aad ganacsi aad bilowdo oo kale uu ganacsigaagu u guuleysan karo markaa muhiimadda aan anigu shaqadayda igu sii haysay aanan uga bixin ilaa waqtigii aan secondariga ku jiray aan jaamacadda ku jiray aan usii shaqaynaya waxay ahayd inaan anigu barto qaabka loo shaqaysto maxay ku kala duwanaan karaan baa la odhan karaya kolley imanka shirkad gaaraad leedahay oo ganacsi waqtiga horena waiter hudheel baad ahayd maxay labadaa shaqo ku kala duwan yihin waxay ku kala duwan yihiin midna horta lahaanshiya dareemaysaayo waxaa jirta qof walba guri walba seeska meel laga bilaabo leeyay shaqada hore waxaan u arkay in seeskii aan kasoo bilaabayay noloshayda ama aan kasoo bilaabayay inaan mustaqbal anigu aan samaysta aan anigu leeyahay tanna waxaan u arkaa rajo wanaagsan oo aan anigu samaystay haddana aan kusii inaan sii horumariyo aan rajo badan ka qabo shirkadda nadiifiye kolley waad noo sheegto waxaad tiri waxay qabataa roogaga meedha fikirkan kolley maxaa kugu dhaliyey nadiifiye marka laga hadlayo qeybtaasi inaad u baydho oonad ganacsiyadii kale ka baydho fikirkaasi maxaa ka dambeeyey horta ganacsigeygu roogago keliya ma badna waxaa jirtay markii hore dadkeennu guryaha waxay ku isticmaali jireen roogaga ugu yar badnaayo rooga shirkado hore roogaga ka shaqeeyaa jiray laakiin qeybta adeegyada ugu badan ee aan anigu hadda bixiyo waxaa ka mid a adeega meerista fadhiyada iyo kuraasta cuntada kuraasta gawaarida oo kale interior cleaning gudaha gaadhiga iyo kuraastiisaba la maydho rooga masaajidada oo kale marka afartan dambe waxay rooga kaga duwan yihiin service aan hore usii jirin oo aan dalka ka jirin buu ahaa tusaale ahaan fadhiyadoo kale dadku markay fadhiyada kooska goobaan ama ay duug noqdaan berigii hore waa la tuuri jiray fadhi cusub buu qofka iibsan jiray laakiin hadda qofka markaan fadhigiisa uga shaqayno annagoo qiimo aan badnaynna ka qaadayna fadhigiisa waxaa loogu soo celiyaa siduu markii hore kusoo iibsaday kuraasta cuntadoo kale sida oo iyaguna la mid ahaa fadhiyadoo qofku markuu ka duugoobaan uu tuuri jiray marka adeeg waxa weeyaan sidoo kale waxyaabaha aan shirkadaha kale oo dhan kaga duwana waxaa ka mid a adeeg walba waxaan ugu qabanaa qofka gurigiisa iyo goobtiisa mashiinadan aan ku shaqaynaana waa qaar portibala oo qofka loogu tegiyo ugu tegiya meeshiis lagoobtiisa lagu meedhayo laguna qalajinayo shay walba laakiin dad badan waxay isweydiinayaan qaabka loo nadiifinayo ma gacmaha intaad soo qaadato biyaad ula tegaysaa mise waxaa jira qalab aad ku shaqaynayso waxaa jira qalab lagu shaqaynayo dhammaan adeegyadan waxaa lagu qabanayaa mashiino casri ah oo loogu talagalay tusaale ahaan fadhiyada fadhiga marka hore mashiin baa maydhaya kadibna mashiin baa qalajinaya roogana sidoo kale tusaale ahaan dadkeena waxay dhib badan sidoo kale ka haysan jirtay rooga masaajidka oo kale rooga masaajidka waxaa laga yaabaa marley in sanadlihii laga bedeli jiray ama lixdii biloodba mar oo kale laakiin taa anagu waxaan sameynay in roogii masaajidkaba ishalkii uu yaalay lagu maydho laguna qalajiyo isagoo aan kharash badanna ka baxayn masaajidkii roog cusubna aanu u baahnayn oo roogiisi isticmaali karo muddo ka badan 10 sano ama 15 sano kolley saqar badan baa baxayso dabcan waxay ka mid tahay shaqadaad ku guda jirtaadu marka bal waxaad ka warantahay oo kale marka laga hadlayo shirkada nadiifiye ganacsi baad bilowday marka horena aad shaqaalaad ahayd ganacsiga markaad bilowday waxyaabahaad odhan karto way kaa hor yimaadeen markaad ganacsiga bilowday maxaa ka mid ah horta ganacsiga xilligan aan bilowday waxay ahayd xilli aan waqti badan siiyey waxay ahayd xilligii aan jaamacadda qalinjabiyey maalinta jaamacadda qalinjabiyey ayaan bilowday inaan ganacsigan aan hirgeliyo kana shaqaysiiyo isla waqtigaana waxaan u hayay waqti adigu gelin oo kale ah gelinna shaqo kalean kusii jiray oo shaqadaa kalean ka shaqayn jiray kadib waxaan sameeyey horta ganacsigu marka uu bilow yahay caqabado badan buu leeyahay
مهلة سدد بدنك وقرب غبطة هذا يقول يوم مركز جناسية شخصية نص ما يسني صح كذي واحد شرتي مر عن شغله كله حليه هذا قبل شري تصالحان كلي كاره كله مركز شغله كله كسر شقيه شغله شركة كله مركز هذا غلوب هذا قريه كله لقصه دلبنايو أما قب لقصه دلبنايو إن أنا يقول سل شغله يتجو شغله سو غبطه شغله حفيز كان هذا جد لقصه دلبنايو يعني وان كشقيه waxaa wixii loo baahdo la shaqooyinkii oo dhan inaan anigu markii hore kaligeys ku qaban jiray laakiin hadda ay jiraan ilaa 4 qof 5 qof oo kala qayb walba ay gala shaqeeyaan sax dabcan waxaad ku soo kordhisay marka laga hadlayo ganacsiga dalka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay dalka waxyaabo badan oo bulshada muhiimad u ah yaayo sidaan hore u sheegay dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarta imka u soo kacaysa dalka qaybtii nadiifiyaha ayaad ka bilowday maxaad rajaynaysaa kale waxa rajaynaya horta anigu rajoyin badan baan leeyahay sidoo kale xagga aqoonto kale waxyaabo badan oo kala duwan baan bartay marka waxaan ka rajaynayaa horta rajo wanaagsan baan leeyahay mustaqbal laakiin mar walba horta target baan leeyahay hadda targetkan waxaan doonayaa inaan meel ka gaaro sidoo kale waxaan ku dhaafay inay jiraan dad badan oo si indirect iyo uga shaqeysa shirkadeeda sida tagaasida oo kale oo shaqaalahan shirkada u shaqeynaya tusaale ahaan markay shaqo ka soo shaqeynayaan xaafadaha magaalada u kala qaada alaabta iyo mishiinada ay ku shaqeynayaan waxaa jira dad kale oo tusaale ahaan maalintii shaqooyinku badan yihiin oo kale shaqooyinka shaqaalahan caawiya oo wiigiyo kale laga yaabo dadka dhalinyarta iskuulada ama waxbarashada kale ku jira ayaan fursada siiya marka waxay shaqeystaan part-time bay shaqeystaan tusaale ahaan waqtiga sidii anigu aan ku soo bilaabay oo kale markuu gelin wax barto gelinkiisa kale u shaqeystaa marka waxaa jira shaqaalahayga shaqaale indirectly u shaqeeya si toosa qaar u shaqeeya iyo qaar aan si aan toosayn u shaqeeya labaduba shirkadu ka shaqeeyaan weliba mostly waa dhalinyaro taana waxaan jecelay weliba anigu shakhsiyan waxaan jecelay inaan iyaga laftooda waxbaro oo iyaga laftooda fursadaan siiya sidoo kale waxaan ku taray gareeyaa inay iyaga laftoodu ay ganacsiyadoo kale aan waxaan kala qaban karaya kala qabto yaxayba maanta marka mar haddii shirkad weyn aad furato oo nadiifiya la yidhaahdo ganacsigaagu maad sidu yahay wallaahi horta ganacsigayga waxaan u arkaa horta ganacsi guuleystay waxaanan u arkaa ganacsi ku soo beegmay xilli loo baahnaa maadaama dadkeena horta waxaa jirta kama fikiraan waxyaabaha waaqic ee jira marka imika qaad dad badan bay weydiin jiray wani waxay meeshan aad ka bilowday nadaafadii oo kale markay arkeen inaan ka bilaabay dad badan bay weydiin jiray wani waasoodigii han sare lahaa iyo waxyaabo kale badan bad ayaad ku jirtay marka tan maxaad uga bilowday waxyaaba badan ay weydiiyaan dadkeenuna waxaan u arkaa waddankeenuna inuu yahay waddan suuqiisu balaalay maadaama waddanku yahay waddan curdina oo aanay adeegyo badan hore uga jirin inay fursado badan oo ganacsi ay ka banaan yihiin dhalinyaraduna weliba si fudud ay ku bilaabi karto maadaama aan anigu ka arko inuu suuqu aad suuq furan oo ballaaran inuu waddanka ka jiro marka waxaan leeyahay horta dhalinyartana halkaa mid baan raacinayaayo dhalinyartana waxaan leeyahay wax isku taraay gareeya muhiimadu ma aha inaad guuleysataa muhiim maaha laakiin wax iskudaygaad ka faa'iidaysaa inaad hore usii socoto amaba aad ku guuleysanaysaa aad iyo aad iyuu mahadsan yahay yaxye cumar xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda nadiifiye oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigan ku soo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno waa farsamadii ama habeentii amiin cabdiqani iyo anigoo xasan xarbiyo idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu